kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee telefishinka CBA oo idinla socodsiin doona anigoo ah Cumar Saadiq. Wararkan idin haynana waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday salaad roob doona oo lagu ogeeyo dhammaan deegaanada Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Soomaaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani ayaa shaaciyey 19-ka bishan oo ah maalin Axada in 8-da subaxnimo salaad roob doona lagu ogi doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo qaarkood ay soo food saareen abaar iyo biyo la'aan baahsanay. Wasiirka ayaa bulshada ku codsaday inay Ilaahay damidhaaf weydiistaan. Guddida xalinta khilaafka doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta waxay go'aan ka gaareen dacwada kursiga tirsigiisu yahay Eber lixdan oo 25-ka bishii lasoo dhaafay Noofambar lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo la sheegay inuu ku soo baxay agaasimaha ku meelgaarka ah ee hay-adda NISA Yaasin Farey. Qoraalka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu sheegay in doorashada kursigaasi loo maray habraacidii loo dejiyey doorashooyinka, waxaana guddiga doorashooyinka heer federaal lagu wargeliyey ku dhawaaqista natiijada kursigaasi inay sax ahayd oo sidaasi xildhibaan ku yahay agaasimuhu. Laba sarkaal oo booliisa iyo qof rayda oo loogu shakisan yahay inuu weerar geystay ayaa ku nafwaayay qaraxyo ka dhacay garoon diyaaradeed oo ku yaala waqooyi bari ee dalka Colombia, meel u dhow xadka ay la wadaagtay Venezuela. Wasiirka difaaca Colombia ayaa ku tilmaamay faral gixiso, waxaana uu sheegay in weerarka ay soo agaasimeen fallaaga kasoo horjeeda Colombia balse fadhigeedu yahay Venezuela. Xiriirka u dhexeeya Colombia iyo Venezuela ayaa sanadihii ugu dambeeyay ahaa mid cakiran, halka magaalada Cucuta ay xuduun u ahayd dadka kasoo qaxay Venezuela kuwaasi oo soo galay Colombia, halkaas ay ka bilaabeen ganacsi ay geeyeen labada dhinac. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa maanta lagu xiray ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Arte. Siyaasigan ayaa la sheegay inuu ku safray baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Siyaasigan ayaa waxaa la xiray markii uu kasoo laabtay safar dalka dibadiisa. Sababaha loo xiray ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay baasaboorka diblomaasiyiinta ee madaxda xilalka sare ka haya Soomaaliya ay ku safraan inuu kala soo degay magaalada Hargeysa. Waatahida wadayaal warkii koobnaa oo ka daawanaysay telefishinka CBA. Intaasi ayuu nagageeg yahay. Anigoo Cumar Saadiq ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.